مختار شيخ محمود عمر او كميدا غناستدا سوماليلان ايا مانتا كولان قدا شرفا هوتيل كدالين مغالدا برعو اوغو سميهي باهدا عياراها غوبلدا سوماليلان كولان كان قدا شرفتا اي كاسو قيب غلين مسؤولين كتيرتن وزارادا دانيارا عياراها سوماليلان يا مارتي شرف كولادو تيرا بدن ugu horeyna waxa kulanka si faahfaahin ka bixiyay muqtar sheekh maxamuud umar aad baartu maasintiin ajibka soo ajibteen qadada maanta halka maartaan idin ku sameenay kaliya wax kale idin sheegmayna wax maan idin sheegana aan inannu idin ku garab taaganay hawsha wacan ee wadan baan idin tusanaan wax kale idin sheegmayno allah idin la garab qato waa arin aan rabno isdhexgalkii dadka iyo baahda sportiga halka ka bilaabantaa bulshadu isdhexgalkeeda iyo yareynta wax qabyaalada loo yaqaan absolutely inta quray aan rabno inaan ku garab taagno waa intaas uun aad baa maasintihiin arintana wax alla wixii garab iyo gaashaan waan idin garab taaganay wax alla wixii baatan insha Allah aad baa maasintihiin geesta kale abdi godo ku hadlayay afka bahda ciyaaraha gobolada Soomaaliland ayaa muqtar sheekh maxamuud uga mahadnaqay qada sharaftan uu sameeyay halkan maanta wax inooga mahadnaqayna laba qolo sab tv iyagu ilaa shalay ilaa berito ilaa markii horeba inala socday hawshayna la waday inala ma garanaysay meel walba deynala galay gobol weyn loo jooga sab tv baynu aad ugu mahadcelinaynaa waxaan inuu mahadcelinaynaa oo arrinkaas ma garanaysay dhamaan madaxda sab tv inkastoo haddana ninka magacaabo kaysa axmed digaaladaan magacaabayo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin casumadan maanta waxa inoo sameeyey burco caalim bay lahayd sheekh bay lahayd sheekhii burco inankiisii muqtar sheekh maxamuud oo aanu saaxiibnahay ninka koofiyadda cadle ayaa casumadan maanta baahda sportiga Soomaaliland ugu talagalay inuu burco ku casumo taariikhna u noqoto inana waxaan leenahay aad maadsan tahay marka muqtar waa saaxiibkay alla iyo cisig baanu ku leenahay aad baad maadsan tahay dhammaanteena waynu mahadcelinaynaa labada qoloba shaakir cabdiraxmaan axmed telefishinka saab burco qoon maal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber